daawadayaal kusoo dhawaada warka barqani macalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey qodobo xasaasi ayaa inoo soo socda abi axmed oo ballanta uga baxay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare kayro uu hargeysa ka degayo islamarkaasina qorsha halisa wado maadaama uu ra-iisul wasaare kayro doonayo nin ay isfahmayaan islamarkaasina uu doonayo inuu hargeysa ka dejiyo oo muuse biixi cabdi la kulansiiyo si kastaba haatee qodobadaasi ayaa daawanaysa ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmed ayaa dib usoo nooleeyey dadaaladii oo dib ugu fulin lahaa ama u furi lahaa wadahadalada somalilan iyo soomaaliya ee muddooyinka u dambeysay fadhiidka noqday islamarkaasina aan la wada kulmin ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmed ayaa qorshihiisa cusub si gaar ah ugu beegsanaya madaxda ugu sarreysa ee somalilan iyo soomaaliya si uu ugu guuleysto soo nooleyda ama soo nooleyshada sida loo soo nooleyn lahaa wadahadalada labada dhinac ee gobolka maadaama dani u tahay etoobiya somalilan iyo soomaaliya sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ka tirsan madaxtooyada somalilan ay warbaahinta u sheegeen in abi axmed qorshahaasi ugu horreyntii uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeeri xilli uu dhowaan safar ku tegay caasimada etoobiya ee adisaba islamarkaasina si xooggan wada kulmeen ra-iisul wasaare kayre ayuu abi axmed usoo bandhigay inuu kaalinta ugu weyn ka qaato wadahadalada soomaalilan iyo soomaaliya isagoona soo diyaarinaya ajendaha ay xukuumadda soomaaliya ay ku wajahayso wadahadalada somalilan waraaqadana uu soo qoray abi axmed islamarkaasina abi axmed ayaa diyaarinaya ajendaha looga hortegayo somalilan islamarkaasina macquul ay tahay inuu ku cadaadiyo muuse biixi cabdi si uu halkaasi ula kulmo islamarkaasina isku soo dhawaadaan abi axmed ayaa arrintani ku sababeeyey fikir uu qabo oo ah in reer somalilan ay waxyaabo badan ka tirsanayaan madaxweyne farmaajo oo xasaasiyad gaar ah ay ka qabaan maadaama ay somalilan ganabka ku dhufatay safarkii hargeysa ee uu qorsheynayay madaxweyne farmaajo inuu ku yimaado geyga somalilan gaar ahaan caasimada hargeysa islamarkaasina baarlamaanka somalilan iyo madaxweynahauba uu diiday ra-iisul wasaare kayre ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay qorshaha cusub ee ra-iisul wasaare abi axmed islamarkaasina uu sii bandhigay madaxda reer somalilan ee xukuumaddiisu ku jira si ay gacanta ugu siiyaan hirgelinta qorshahaasi cusub ee uu doonaya abi axmed xubnaha xukuumadda kayre ku jira ee kasoo jeeda somalilan ayaa iyaguna aaminsan fikirka midnimada soomaaliya lamana oga kaalinta ay ka qaadan karaan wadahadalada labada dhinac maadaama ay somalilan kasoo horjeedo inay xubin ka mid noqoto wadanweynaha soomaaliya islamarkaasina ay ka cagajiidaysa hadalladaasi abi axmed ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu dabayaaqada bisha abriil magaalada adis ababa ku kulansiiyo madaxweynaha somalilan iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya si loogu gogol xaaro bilowga wadahadalada labada dhinac ee muddo badan hakadka ku jiray islamarkaasina isjiijiid iyo eedeyn badan ka dhalatay kulanka abi axmed oo uu isugu keenayo biixi iyo kayre ayaa la filayaa inuu isbeddel ku yimaado wakhtigiisii sababo la xiriira cudurka dunida faraha ba-an ku haayo ee caabuqa 19 sidoo kale abi axmed ayaa lagu waramayaa inuu fududeeyey wadahadalada dhanka telefoonka ee dhex maray xasan cali kayre iyo muuse biixi cabdi si qorshihiisa u noqdo mid miro dhalo oo la horseedo wadahadallo rasmi ah oo dhex mara somalilan iyo soomaaliya madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa dhowaan qorsheeyey abi axmed wadahadalka dhex maray kayre si kooban ugu soo bandhigay guddoomiyaha golaha guurtida somalilan iyo qaar ka mid ah madaxda mucaaradka isagoona la socodsiiyey inuu jiro qorsho cusub oo daba socdo ama dabada uu ka riixaya ra-iisul wasaare abi axmed islamarkaasina uu doonayo inay wada kulmaan muuse biixi iyo ra-iisul wasaare kayre inkasta oo muuse biixi si faahfaahsan ugu warbixin madaxda somalilan qorshahaasi abi axmed haddana wuxuu aqbalay in muddo 10 cisho ahay kadib uu warbixin buuxda ka siin doono qorshahaasi cusub ee wadahadalada qorshaha cusub ee abi axmed ayaa kusoo aadaya xilli salaadiinta somalilan ay dalbanayaan in dib loo bilaabo wadahadalada somalilan iyo soomaaliya islamarkaasina ay ka qayb noqdaan wadahadaladaasi si loogu gaaro natiijo wax ku ool ah lamana oga inay daaha dabadeeda ka wado dowladda federaalk soomaaliya maadaama ay dhowaan madaxda somalilan ugu sarreyso baaqyadaasi la xiriira inay hagayso oo dana ka leedahay dowladda federaalk soomaaliya ee dowladda federaalk soomaaliya gadaal ka riixayso salaadiintaasi ee ku hadlaya eryadaasi lamana oga sida uu qorshaha abi axmed ku guuleysan doona xilli uu madaxweynaha somalilan u muuqdo mid ka cagajiidaya qorshahaasi isagaana ka hor ganafka ugu dhuftay qorshihii fashilmay ee abi axmed uu ku rabay inuu madaxweyne farmaajo ka dejiyo hargeysa islamarkaasina muuse biixi cabdi iyo waxaa diiday baarlamaankiisa si kastaba ha ahaatee qorshaha cusub ee abi axmed iyo isla wadaan ra-iisul wasaare kayre ayaana la ogeyn inuu kayro ongol yahay iyo in kale
iska sabaanta arintani hadii suuragal noqoto ay wada hadlaan ay wada fadhiistaan adduun ay ku kulmaan taasi ayaa noqonaysa in wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya ay u furmatay buug cusub dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlay geeridii ku timid marxuum Ismaaciil Xuseen Allah u naxariiste madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsi ah oo ka u soo diray bahda fanka iyo suugaanta ee waxgaradka ee waayeelka aqoonyahanada qoyskii eheladii qaraabadii ee asxaabtii iyo shacabkii oo ka baxay Allah u naxariistee marxuum Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo ku geeriyooday xalay taariikhda markay ahayd 8/2020 dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London Allah u naxariistee madaxweynaha waxa uu marxuumka ku sifeeyey diir ka baxay fankii iyo suugaanta oo ka mid ahaa dadkii astaanta u ahaa ama u taagnaa fankii hore iyo kan casriga ahba isagoo ku soo galay da'da 18 sano jir kana bilaabay magaalada cadan ee dalkaasi Yemen maantana uu da'diisa 9-12 sano jir ku hoyday gurigiisa rasmiga ah waxaanu ka mid ahaa dad fara ku tiris ahaa oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Cali Sugule Cigaal Darbeeb Abwaan Cabdillaahi Qorshe iyo macalinkii Cabdi Xandulle Shanle oo wax ka bedelay ganaca tegay taariikhdii suugaanta gaar ahaan dhinaca cuudka ayaa layidhi waxa uu ku dhashay magaalada Berbera 1928 waxaanu door weyn ku lahaa halgankii xornimo doonka ee 1960 ay Soomaaliland maxbiyadii boqortooyada Ingiriiska kaga qaaday xornimadiidii isagoo ku suntagan taariikhyo badan oo aan muguuraan ah marxuumka ayaa lagu yiri waxaanu madaxweynaha marxuumka Alle uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo bahda fanka iyo suugaantana waxgaradka waayeelka aqoonyahanada qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii uu ka baxayna samari iimaan allaha kasii ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u tacsiyey sidoo kale soomaali badan oo caalamka joogta ayaa siyaasiyiin iyo fanka iyo dhammaan waxgaradka aqoonyahanada macalimiin arday dad aad u fara badan ayaa ka tacsiyeyey marxuumkaasi allaha u naxariiste samari iimaan allaha ka siiyo soomaaliyo dhinaca kale imaaraadka oo gargaar caafimaad ka dejiyey garoonka hargeysa ee soomaaliland waxaa saaka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka degay diyaarad siday gargaar oo ka timid dalkaas Imaaraadka Carabta ee Dubai. Diyaaradani oo caga dhigatay garoonka caalamiga ee Cigaal International ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay siday gargaar caafimaad oo Imaaraadka ugu deeqay Soomaaliland isla markaasina loogu talagalay caabuq 19 iyo wax kasta. Gargaarkan ayaa isugu jira daawooyinka iyo agab caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta cudurka faafa ee caabuqa 19 ee dhibaato weyn ku haya adduunka oo idil. Wasaaradda Caafimaadka Soomaalilan oo la wareegtay deeqda ayaa u mahad celisay dowladda Imaaraadka Carabta gargaarkaasi oo usoo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta isla markaasina ugu talagashay Soomaalilan. Soomaaliland ayaa ilaa iyo hadda xaqiijisay 2 kiis oo ka mid ah cudurka caabuqa 19 oo weli fara ba'an ku hayo wadamo badan oo caalamka ku yaala isla markaasina aad dhibaato xooggan ay ugu jirtay isla markaasina shalay ayaa ugu dambeysay 1400 in ka badan ayaa ku dhimatay dalkaasi Mareykanka sidoo kale dalka Faransiiska ayaa asigana dhimashadiisa 1400 ayuu gaartay si kastaba ha ahaatee dalka Talyaaniga ayaa horey waxa uu ahaa jiray yoomiya 900 weli kun ma gaarin hal maalin inay Talyaani ku dhimatay laakiin hadda Mareykanka iyo Faransiiska ayaa maalin kasta 1400 1300 1200 ay ku geeriyoonayaan taasi ayaana sabab u ah tirada dadka xanuunsanaya ayaa aad u kordhay isla markaasina dhimashadii ayaa aad u socoto si kastaba ha ahaatee cudurkani ayaa iminka waxa la leeyahay Soomaaliya waxaa laga helay kiis 8-aad nin qaba oo caadi ah oo magaalada gudihiisa aanan ka bixin ayaa laga helay ayaa warbixinta lagu yiri dhinaca kale gudoomiye shuuta oo bixiya amar looga hortagayo colaadda walaweyn isla markaasina la doonayo in la soo qabto gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuuta oo ku sugan walaweyn ayaa si adag ugu hadlay dagaal beeleedkii kasoo cusboonaaday magaaladaasi isla markaasi inay doonayaan cid waliba wax geysateen gacanta lagu soo dhigo Master Shuuta oo kulan gaar ah la qaatay maamulka iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin sii socoshada colaadaasi isaga oo tilmaamay in colaadda la horkeeni doono dadka ka dambeeyey dhibaatooyinka ka dhacay halkaas isla markaasina la doonayo in la horkeeno sidoo kale wuxuu amray ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababarnay danab oo dhowaan la geeyey walaweyn in maleeshiyaadkaasi weli dhibaatada ka wada degmadaasi ee kusoo qabqabtaan nolol ama geeri midkood ayaa la yiri isla markaasina amarkaas culus la duldhigay ciidamada danab ayaa u dirtay loo diray walaweyn waxa amray in ay tallaabo ka qaadaan dadka ku lugta lahaa dagaal beeleedyada dhidhacdooyinkii naxdinta lahaa ee laga dhaxlay
waxaana sidoo kale amray in nalol ama geeri ay ku soo qabtaan shakhsiyaad dhibaatada ka wada arrintaasi. Xitaa waxa uu amarkaasi taabanaa dadka difaacaya, ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya, islamarkaasina sheegay cid waliba oo lug ku lahaata in la soo qabto. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in la joogo doorka maxkamadda ciidamada maadaama la dhibaateeyey dad barimageyda ah oo aan waxba galabsan, islamarkaasina nolosha la dhaafsiiyey. Ugu dambeyntii wuxuu carabka ku dhuftay in maalmahan socday ay maxkamadda kasoo hor muuqan doonaan shakhsiyaad geystay gudbidda dilalkii ka dhacay halkaasi, islamarkaasina rag maamulka ka tirsan ay ka mid yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacdooyinka argagax leh laga warinaya degmada Walaweyn oo ay kasoo cusboonaadeen dagaalo sokeeya oo u dhexeeya laba beelood, islamarkaasina aada isku dilay. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda darajada sare ayaa iminka waxay taagan tahay dhammaan cid kasta oo lug ku lahayd in gacanta maxkamadda lasoo geliyo, islamarkaasina si toosa loo xukumo, ayaa warbixinta lagu yiri. Fadlan nala joog.